قار كمي دا حل ديبان ندا وحقرد كي يوضياشا كسوچي دا ديغان ندا حيبها قوبل كساناقاي كابلا بانتاي قادشا دا كار كا عد بحياشا سومالي لان ومان تا ورباهين تا كلها اللي يقودا مقالا دا عيري قابو ايا وحي كوميشن كا دورشوين كا سومالي لان كا عد سدين ان متدا قادشا دا كار كا عد بحياشا لو كرديا اسلامر كاسينا وقت تيغاوسي يي كوميشن كواني كوفي لين هاتان وحي نسي دو كلا وضياشا نيا حل ديبان ندا نفافاهين كا بحيين دروفها كيني ان وقت دير يالو باهدو ايغو شيغي ان متدا طبان عشا كوميشن كوغو كرديو وقت جي هوري يغو عرماسي كاد لينا وحا هاد لدو دي كاميدها سي قوبهان صدح يطبان كا قوبودا السر قبل كسنا كاميدا استناديق دالا ديگي ان قوبها سو اوبر اح قوبها حيبها مركي هوري ديوان جلين لغا جيلي يكار كا وحايا هايد ان وقت حاجة باهد عدكو دو وود دينا او دروف باچرتي ما انتنا دروف تي دروف لما ده باترته دروف تي هوري شقيان دروف تي وعدي ودن كين ولي جاي وحنا لنا هاي دتك وحي كعبنا يان هاي حليين هن لو كردي وما ده لاتر عدو ولا لاتر إن طبعا عشان الله قدره مركان وراء أنه حلي بعنا ده النهاي مركان النهاي يعني مسلادين تا مركان عقاشة يا لما بقولتي ده لما هالك يسقطي مركان نارك دروف تا إسلاع جناي وحنا قرناي وحنا إسلاع جرناي إن شاء الله عشوا حبك يسفرت جرين oo boqolkiiba 70 aan lagu qaadan karin kaararkii lagu dadkii aan ku qaadan karin waana ku hanan karin sida darteed waxaan leenahay commission ka codsanayna iyo dawladda waxaan ka codsanayna in muddadana loo kordhiyo oo goobaha 13 ka goobad loo kordhiyo muddada ayaan codsanayna marka ka geedka maanta jooga iman kari maayo waxaad moodaa inuu dardaarankii dadkaba arigi xooli u wareegado maanta meel xunbay ma harsanaysaa tahna loo kordhiyo 10 ka casho duruufaha dartood goobaha qaar koodna waxaan warbixinta ku haynaa inaan ila hadder kaar ba laga qaado dadkeena mid hadda laba leeyahay de mid guuraya iyo mid god ku jira iyo mid de abaartiiba aan wali xaqna aan u dhicin u yahay sida ugu macquulsan muddada ugu macquulsan ugu haboon ee dadku wax ku heli karo la kordhiyo 13 ka goobood ee xeebta ila hadda kaar laga ma qaadan qaar 10 laga qaatay qaar 20 laga qaatay bay isugu jiraan wixii kale waa hareen dadkii ma joogaan waxay ku jiraan buuraha anagu waxaan doonaynaa marka in commissionku uu arrinkaas dib ugu noqdo in loo kordhiyo isu soo noqdo muddadana anagu waxaan ku kordhinay 10 casho uu yaraan haddii dadka wax loogu dari karana waa u baahan yihiin dantuna waa ku jirtaa commissionku inuu noo kordhiyo xilliga kaar bixinta waayo saaka walaal la soo hadlayay cishiida la igala soo hadlayay ciidima joogto kubishinkiina waa joogaa dadkii kuwi qandala u guuray iyo kuwi u guuray doogi dambe u guuray bal galbeed ba dadkii u qaybsan yahay waxaanu doonaynaa in jaanisna la siiyo aanu kaararka ku qaadano wax kale la qaadanayno assalaamu calaykum 13 ka sanduuq duruuf adag bay ku soo beegmeen xilli abaartina laga soo kabanayo doog roobkiina curtay waa la isreeri waayey waana la isbixi waayey waana loo bixi waayey waxaanu ka codsanaynaa kubishka inay noo tixgeliyaan codsiga oo ay si wanaagsan noogu tixgeliyaan 13 goobood ee xoobaha ee la isbixi waayey la kala guuray in loo kordhiyo saasaanu xulsaynaa oo cod dheer ku leedahay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyr Gaabo.